wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo waqafta agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu soo dhaweeyay duuleedka deegaanka Gumburaha, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay barasaabka gobolka Hawd iyo guddida gacanta ku haysa jidka Beled Gobole iyo Hargeysa. Ujeeddada socdaalkaasi ayaa daarnaa sida ay u soo kormeeri lahaayeen halka uu marayo jidkaasi, waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay maamulka gobolka Hawd agaasimayaal, wasiiro hore oo ka tirsan xukuumadii soo maray Soomaaliland iyo guddida gacanta ku haysa jidkaasi. Waxa aanu ku faraxsannahay in ay maanta iyadoo shaqadii iyo hawshii ay si fiican u socoto oo runtii markii horena ay nagula socdeen hawshana annagana ay nagu kormeerayaan inay arkaan sida ay hawshu u socoto. 60 kilometer ayaa imika meel la gelayo oo aanba roobka hadday da-aan la gelayo ka harsan. Intii kale waan la soo dhammaystiray, insha allah waxaan rajaynaa 60 kilometerna in la dhammaystiri doono. Runtii farxad bay ii tahay inaan markii labaad ku soo noqdo waddada Beledgubadle Hargeysa oo runtii meel fiican maraysa. Haddana gebageba oo wakhti ayba ka hadhay 6 kilometer. Maalinta aynu halkaas isugu nimiday waddada waxaynu kusoo xafladeen ku qabanay waxa ay Beledgubadle. Waxaynu ku ballanay waddada inaynu dhammaystirro, waxaynu ku ballanay waddada inaynu gacmaha isqabsanno. Cid walba waxay kaga qayb gelaysay, cid kasta waxay kaga hawlgelaysaba ay waddada diyaar noqotada ay tahay halbowle u tahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Insha allahu ilaahay wuu inoo fududeeyey, waan ku guulaysanay, meel fiican baan maraynaa. Gaadiidkeennii iyo dhammaan shaqaaleheni, injineeradeenni iyo madaxdeenniiba maanta waynaga halkaa gacmaha haysaysa. Waddadu waa 46 kilometer, 13 kilometer waxaa saaran carradii roogii ahaa daamurka, 1 iyo 50 kale 54 baa carra kaawada ay maanta saaran tahay. 6 kilometerna waa inoo dhiman tahay sidaa horeba loo sheegay. Waxaanu halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo waddada inta ay xukuumadda Muuse Biixi ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay jirtay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa mar walbana barbar taagan wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Abokor, maareeyihiisa RDA iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidyada oo maanta halkan uu nagala joogo Siciid Nuur. Waa kow, waxay sumad iyadu u tahay waa waddadii halganka weyn, waa hooyadii halganka ay galaysaa. Laba, gobolkan Hawd waxaa ka soo jeeda madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, waa gobolkiisii gobolkii madaxweynaha weyn. waxaad moodaa inay ka duwantay, taasaa muhiimadda weyn loo siinayaa. Waddadan muhiimad weyn leeday, siduu Sheekh Mubaarak sheegayo, waa runtiisa hooyadu iyada cuntada. Waxaana filayaa inaanay ugu dambeynayn, laakiin maanta 60 kilometerna inaynu dhammaystiri doonno insha allah biidnillah, laamidan aynu saari doonno. Sidaa la sheegay, dadkii ugu horreeyay sheegay, waddadan Beledgubadle Hargeysa qaranka ahmiyad weyn bay u leedahay. Laba gobol wadda isku xidhisa weeye. Dhulkan waa dhul Hawda, waa dhul runtii gaadiidku markay marayaan ay dhibaato badan kala kulmi jireen. Maantana waynu arkaynaa, intaa aynu samaynay siday dhibaato dadkii uga dulqaaday waynu arkaynaa. 60 kilometer ee dhiman marka la isku xidhana waxaynu arki doonaa isbeddel weyn oo dhaqaale, mid horumareed, waayo horumarka waddada kama horeyso. In waddada maanta aynu taagan nahay la dhammaystiro haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynaan ilaawahayn Cabdullaahi Abakor iyo wuxuu maanta geliyey qaranka oo dhan. Hadday waddooyinka oo dhan maanta ay ku jirto waddada Beledgubadle iyo isku xidhaysa Hargeysa ilaa dhagax buur isku xidhaysa, insha allah haddii Ilaahay ka dhigo wuxuu geliyey baynaan ilaawahayn. Wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Gunaanadkina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo waqafta Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdillaahi Abakar. waxaanay ku jirtay waddada Beledgubadle waddooyin kale oo dhammiba haba ahaatee baraayorte la siiyey Beledgubadle waxay ahayd in waddada Beledgubadle la dhammaystiro. xilka iyo waajibaadka waddada waxa iska leh dowladda. waxaad nagu kordhisaan waa taageero, waajibaadkayga baad qayb ka qaadanaysaan. marka waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan idin mahad celiyo. dhammaad hami labaad bay galay oo ah tan basementkii waynu samaynay, formationkii iyo subgradekii iyo subbasekii baan samaynay. imika waxaa inoo hadhowa road basekii iyo weerinkii saraha daamurkii.
hambigeygu wuxuu noqonayaa inaynu bal horta taana ka fikirno qorshaha inaynu gelino inaan hambigeenu noqono inaynu dhisino road base iyo inaynu dhisino sub-base sub-grade iyo formation samaynay laakiin hambigeenu inuu noqdo sidaan waddadaas u noqon lahayd wadda rasmi ah oo dhammaystiran guuleed maxamed aadan guuleed cunaabi telefishinka saab hargeysa